afar iyo labaatankii Noofeembar sanadkii 1984 maalin Sabti ah ayay diyaaradii Somali Airlines noocdu ahaa Boeing 707 flight lambarkeeduna ahaa 415 duuliyana uu ka ahaa Maxamuud Xaaji Cilmi oo lagu magacaabi jiray Xaaji Dhagax ayaa waxay ka kaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyadoo ku sii jeeday Jeddah Saudi Arabia laakiinse ku sii halkan lahayd magaalada Berbera hadaba diyaaradaasi ayay markay 30 daqiiqo hawada ku jirtay ayaa waxaa xoog kula wareegay 3 nin oo naftooda horeyaal ahaa ugu horeyna waxa shirka diyaaradda laga hago si xooga ku galay Cawil Aadam Ibrahani oo dharka ciidamada markaasi ku labisnaa laakiin waxaa isku martay gabadh shaqaalaha diyaaradda ka mid ahayd oo loodan jiray Suad Maxamed intuu gabadha iska furfuray ayaa waxa soo gaaray nin kale oo ka tirsanaa shaqaalaha amniga diyaaradda markaasi ayuu Cawil Aadami inta uu baastoolad la soo baxay ku dhuftay markaasina waxa kala cararay shaqaalaha diyaaradda kaptankii oo markaasi shirka diyaaradda ka soo baxayna waxa uu dib ugu laabtay shirki diyaaradda sidaasi ayayna hoggaanka diyaaradda kula wareegeen Cawil Aadam Ibrahani Baasha Muuse Maxamed iyo Axmed Haaji Maxamed waxay u sheegeen duuliyaha diyaaraddu inay saacadaasi laga bilaabo ay diyaaraddu aftooban tahay halka ay ku dhahaan ka dejina uu ka dejin doono duuliyaha ayaa arrinkaasi aqbalay waxayna ku yidhaahdeen waxaad naga dejisaa magaalada Cadan oo xilligaasi caasimadu ahayd waddankii koonfurta Yemen la odhan jiray duuliyuhu intuu markaasi qaatay amarkooda waa uu aqbalay waxaana uu isku dayay inuu ka dejiyo Cadan laakiin Cadan iyo dowladdii koonfurta Yemen way diideen in diyaaraddaasi ay Cadan soo aga dhigato xilligaasina waxaa caalamku dhami ogaadeen in diyaaraddii Somali Airlines aftuuban tahay waayo dowladda koonfurta Yemen ayaa arrinkaasi caalamka u gudbisay xilligaasi kadibna diyaaraddu waa aftuuban tahay waa laga war helay mar kale ayaa saddexda nin ee diyaaradda aftuubtay waxay duuliyaha ka codsadeen inuu Jabuuti ka dejiyo laakiin markiiba intii ay ka walaaceen ayay ku yidhaahdeen waxaad naga dejisaa waddanka Liibiya markaasi ayaa duuliyaha diyaaraddu Maxamed Cilmi waxa ugu jawaabay inaanu shidaal ku filan diyaaradda ku jirin isla markaasina gaarsiiyay Liibiya markaasi ayaa aftoobayaash waxay go'aanka mandabaysa ku gaadheen in caasimadda Itoobiya dib sabab laga dejiyo diyaaradda sidaasi ayuu duuliyuhu ku aqbalay inuu diyaaradda ka dejiyo Itoobiya waxayna diyaaradda Somali Airlines aga dhigatay 12:00 subaxnimo 24-ka Noofeembar 1984 ee garoonka caalamiga ee Bole International Airport ee caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa kadib markay diyaaraddii Somali Airlines soo aga dhigatay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Itoobiya Addis Ababa iyadoo 830 qof kuwaasi oo kala ahaa 818 qof oo rakaab ahaa iyo 12 shaqaalaha diyaaradda ahaa rakaabka diyaaradda waxaa ku jiray 7 qof oo ajnabiya 2 talyaani ah hal qof oo ka soo jeeda koonfurta Yemen mid diblomaasi Masri ahaa mid ka soo jeeda Mareykanka iyo mid ka soo jeeda waqooyiga Yemen waxayna isla maalintaasi oo Sabti ahayd kuna beegnayd 24-ka Noofeembar 1984-kii wadahadal u furmay dowladda Itoobiya iyo aftuubayaashii diyaaradda aftuubayaashii ayaa ugu horreyn ogolaaday inay sii daayaan 15 dumar iyo 4 caruur ah oo diyaaradda saarnaa iyo weliba 3 qof oo shaqaalihii diyaaradda ka mid ahaa oo mid ka midii uu dhaawac ahaa aftuubayaasha oo u hadlay hoggaamiyahoodii Cawil Aadam Ibrahani waxa uu dalbaday in dilka lagu filinayo Baritoole oo ahayd 25-ka Noofeembar maalin Axada 1984 arday ah oo ku xidhnaa jeelka Mandera la joojiyo iyo in maxaabiis u xidhnaa arrimo siyaasadeed oo 14 qof ahaa la sii daayo loona gudbiyo waddanka Jabuuti Cadami waxa uu si caad ugu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya haddii ardaydaasi berri la laayo inuu isna midhmidh u toogan doono madaxda dowladda Soomaaliya ka tirsan ee saarnay diyaaradda kuwaasi oo ka mid ahaa bara saabkii gobolka Hargeysa ee xilligaasi Ibraahin Cabdi Muuse Afgaab iyo inuu diyaaradda qarxin doono berrito dhibtii ugu weyneed ee jirtay xilligaasi waxay ahayd in dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya wax xidhiidh ah oo diblomaasiyadeed oo toosi aanu ka dhaxayn markaasi waxaa dhacay in dowladda Talyaaniga oo 2 nin diyaaradda ka saarnaayeen ay soo dhex gasho arrinka iyadoo safiirkeedii magaalada Addis Ababa u joogay u xil saartay inuu arrinkaasi galo arrinkiina waxa uu noqday in aftuubayaashu waxay dalbadeen loo gudbiyo dowladda Itoobiya Itoobiyana u sii gudbiso safaaradda Talyaaniga markaasi
كدبنا تليان جوسيو قد بيا حكومة مقدشو وحين كتشوابته ويسوق كسو قاضو حدا بارن كدلك أو العدمي وهرع إذا مدى أسلوب توقتر سنة وصوبن دقايا وحي لياب كن نقطة صحافة دي دولة عالم كا حلقة سنة صحافة بضن وعباري يتوبيا كدعاي كسو الرماية أي شوق يتوبيا لكن مركن هولوه دوردن بوحي ورجيان إنك ورمان حالة دي أفتوب كديارة دا سومالي إيرلين إسلاح بين كي سبت دي وآهيدا فريا لباتن كي نوفين بركوني يسقال بغولي يسيديتن يا فركي وحي دولة دا سومالي كسو ورعليسي إنا نيترين أدبري تولي للاين أيو وحك لو عشيقن إنا نيوغلان دورين وحي أفتوب ياشو دلبادين وحنا دادين مدوشن چارا أي أفضوبيا شمر بدي بوديغان حلقة كبادن بايستا أي قرحين دونان ديارة دو سومالي إيرلين آخر كينا واحا واسيو التو سوضا هذا لو قلي تضوبيا لباتن كي نوفمبر كوني يساقال بقولي يسيديتن يافر كي مدحويني سومالي حلقة سي واحانا ومانين تيكو حكتي واحا يسيديتن لباتن كي نوفمبر كوني يساقال بقولي يسيديتن يافر كي وصو ساري ورسا حافظي لغا آخرية راديو مغديشو كاسي وكوش عين آيي إن دولة دا سومالي آي أقباشاي ويحا آي دالبادين أفتوباياشو أين تشوشيين ديلكي آي كفلين لهايين أرديدا دوقة دولة دا سومالي كاسو يري وحاو صواف جريشان يتطبات ساعدو دو وضحادة لسودي إيغا يو مشاهدين تافتوباي سومالي إيرلين وحاين مشاهدين تو أقبالين دوقة سي لغا نقدي ديلك أرديدا وحاين أودا كقادين ركاب كيسارنا ديارة دي سومالي إيرلين سيدي دي لباتن كي نوفمبر كون يسقال بقول يسديتن يا فرتي مركي اي ديارة سيدايين ايو عاول عدمي شرش رايدكو قابتي قول كنسا شدا اي روبوت كادي سببه هذا الذي سينا وحا كمي دها مني هنا نقو ارقا قحسو وحا كلي ايانو ديارة دوافتو نواينا نو بدبادينو ولا لها يو عاول عدمي سقو هذا الكيسة سي وطا دول عدين ايانا كان هادلا يا بغدين تهايسي مدح دي سومالي دا اي ديارة دا سارنايسي وبرساب كارغيسا افقاب اي اوحا ويري اديا دا يو ابسونا اي افقاب وهنا يو كواشي وحانا او هايستين اندلينو لكن وحانو شاقنين اندلين سيدا سايا دولة دايتو بيا مغنقل يوكو سيسي عاول عدمي يا افرنينو لسو دي